subax wanaagsan dhigaysiil waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye qaraxmiina oo xalay la beegsaday xanuun garacsi oo ku taala suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada muqdisho kooxda al shabaab oo dad shacab ka abdultay deegaanka ka tirsan degmada xarar dheer ee gobolka mudugga Somaliland oo sheegtay inay gacanta ay ku soo dhigeen shakhsiyaad siraha amniga u gudbin jiray kooxaha ka dagaalama laascaanooda ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo xubno ka tirsan al shabaab ku dilay xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeelada Dhexe dibadana waxa ugu waayna dawladda Niger oo isaga baxday heshiisyo dhinaca siyaasadda iyo amni oo ay kula jirtay midowga Yurub iyo Israa'iil oo ugu baaqday shacabka magaalada Qanyoonis in ay magaaladaasi banayaan wiilkaygiyow he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeele tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig waa subax talaada taariikhda ay ku beegantahay 5 December 2023 Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeynaysa ka soo saaray waxaana diyaar la ah Cabdullaahi Bootan Xidig Mahadsanid Hassan Maxamed Aweys Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo inta ka faafasan aynu ku bilaawnay markala xalay magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay qarax aad u xoogan kaasoo lagu bartilmaameedsaday xarun ganacsi oo ku taala suuqa Bakaaraha waxaa jira burbur hantiyadeed oo goobtaasi soo gaaray arintan ayaa waxa ay ka dambeysay ololaha dawladda Soomaaliya ee ganacsatada ugu amartay in kaamirooyinka wax basaasa ay ku xiraan xarumahooda ganacsiga iyo hanjabaadda Al-Shabaab ee ah cidii u hoggaansatay in xaruntooda ganacsi ay beegsan doonaan meel ka mid ah ganacsiyada suuqyada Bakaaraha iyo suuq bacaad ayaa xiran kadib markii ganacsatadii xarumahaasi ay walaac ka muujiyeen amarka dawladda iyo hanjabaadda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa dad shacab ah ka afduubatay deegaanka ka tirsan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay. Maxamed Yuusuf kulmiye gudoomiyaha degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo warbaahinta shir jira ugu qabtay gudaha magaalada ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dad shacab ah ka afduubteen deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug si ay u hortageen howlgalka military ee maamaha soo aadan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug qorsheen uu yahay in weerar dhowr jeer lagu qaado farsima kooxda ay ku leedahay deegaanada ka tirsan gobolka waxaa gudoomiyuhu sheegay in dad shacab ah ay afduubteen isla markaasna ay doonayaan in iska wiciyaan howlgalka military ka socda gobolka ay dadka shacabka dhibaatooyin u geysteen waxa sidoo kale uu sheegay in dadka shacabka ahaa ee laga afduubtay deegaanka ay geeyeen farisimahooda deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayna doonayaan inay dhinacu iska mariyaan howlgalka isla markaasna ay ku gortoomaan dadka shacabka ay ka afduubteen dhulka kaabe ku haya magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxa uu sheegay in afduubka dadka shacabka ahaa Al-Shabaab u geysteen ay san joojin doonan howlgalka la doonayo in lagu weeraro farisimaha kooxdaas ay ku leedahay gobolka isla markaasna uu socon doono howlgalka kooxda lagu saarayo deegaanka tusan dowlad goboleedka Galmudug waxa gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo garab galay darawista Galmudug hadda diyaar xoogan ay ku jiraan isla markaasna qorshe u yahay in xiliyada soo aadan ay weeraraan farisima kooxda ay ku leedahay deegaanka ka tirsan kuwa hoos yimaada degmada Xaradheere iyo gudahan koonfurta gobolka Mudug si markaas looga saaro kooxda isla markaasna gobolka Mudug markuu horeysay Al-Shabaab looga saaro waxay naga taabteen shacabkani dadkani eelkani afduub ay u bareereen ay ugu tara galeen in umada Soomaaliyeed ku barakaciyaan ayay bilaabeen cadawgu mid hees dhihinina geesiyaashow waa u taagan tihiin inaad difaacdaan sharafkiina iyo karaamadiina iyo cadligiina iyo maalkiina wax la bixiyo oo dhiigga lagu bixiyana intaasaa ugu qiimo badan cadawgu maantay haddii uu ku xanuunjiyo oo ay dad afduubtaan oo ay dadka haystaan ama waa dilin ama waa nool yihiin labadaasay u dhaxayaan sidaasoo kale hiiraan ku soo sameeyaan Soomaaliya meelo kamid ay ku soo sameeyaan maanta maxaana la gudbin marka cadawgaas asaga ah amaran idin siina maanta inaad iga qaadataan waa rabaadna aqbashaan diyaar muuti inaad iga aqbashaan amarkaas meelo meeshii ka xanuun badan tahay in lagu dhuftaan rabaa cadawga hadday dad afduubtaan ilmayanaaga ilayhin waa la soo afduubaa dhigta dhiga loo dara xataa la isku simi maayo odayaalay afduubteen dhalinyaray afduubteen wax arxana nagalama dhexeeyaan shabaab nimaadan luqadiisa aadan aqoon meel uu ka yimi aadan aqoon nal ku soo tuuray ee gumaysi haddana maalkaaga iyo naftaada iyo dhulkaaga kugu gumaysaaya waxaan aqbali karna maa
afduub kan dadka shacabka ah lagu geysay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka mudug ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada ugu badan oo ka tirsan xoogga dalka darawiista galmudug iyo dadka deegaanka ay ku diyaar garoobayaan deegaanka ka tirsan gobolka isla markaasna qorshe u yahay in saacadaha soo aadan ay weeraraan farsima kooxda al-shabaab ay ku leedahay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka mudug xasan axmed maxamed radio kulmiye cadaad maamulka Soomaaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad siraha amni u gudbin jiray kooxaha ka dagaalama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdinaasir Maxamed ayaa faahfaahinay. Maamulka Soomaaliland ayaa soo bandhigay magacyada iyo sawirada shakhsiyaad ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee xogaha amniga siin jiray kooxaha ugu wanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War qoraal oo ka soo baxay dastuurka Soomaaliland ayaa lagu sheegay in deegaanka oo lagu qabtay Cabdifitaax Cali Cabdi Cabdifitaax Xasan Cilmi iyo Cabdirashiid Maxamed Ibrahim kuwaas oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaa ee xogaha amniga ugu gudbin jiray kooxaha ka dagaalama magaalada Laascaanood sida lagu yiri qoraalka. Qoraalka ka soo baxay dastuurka Soomaaliland ayaa u qornay sidan: hay'adda ugu sareysa amniga Soomaaliland ee sirdoonka qaranka oo kaashanaysa laamaha nabadgelyada ayaa degmada uu ku qabtay Cabdifitaax Cali Cabdi Cabdifitaax Xasan Cilmi iyo Cabdirashiid Maxamed Ibrahim oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee xogaha amniga siin jiray kooxaha ugu wanta ee ka dagaalama Laascaanood ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda sirdoonka ee Soomaaliland. Maamulka Soomaaliland ayaa inta badan soo bandhigay magacyada iyo sawirada shakhsiyaad ay ku sheegaan ee ahaayeen kuwa markaas khatar ku ah amniga deegaanka maamulka Soomaaliland isla markaana ka soo horjeeda nabadgelyada. Waa sida hadalku dhigaan dagaalku u dhaxay Soomaaliland iyo maamulka SSC qaatumo ayaa ahaa mid weli taagan, isla markaana xiisada dagaal ayaa weli ka taagan deegaanada ay ku dagaalameen ee ka tirsan maamulka Soomaaliland. Ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa xubno ka tirsan al-shabaab ku dilay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe kadib howlgal saacadihii la soo dhaafay halkaas ka dhacay. Wariyahaaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramay. Ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii la soo dhaafay howlgal ka dhanaa al-shabaab ka waday deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda. Mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha ciidamada macawisleyda ee qaybta ka ah howlgalka ka dhanka al-shabaab ayaa ii sheegay in ay saacadihii la soo dhaafay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay beegsadeen saldhigyo dagaalamayaasha al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, waxaana uu sheegay in ay khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay ku dagaalameen halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka deegaanka iyo ciidamada dawladda ay ka go'an tahay sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanada bariga gobolka Galguduud ee weli ay al-shabaab ku harsan yihiin xilli dhowr jeer ee ciidamada dawladda iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka ay weerar ku qaadeen degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Hadda anaga dhaqdhaqaaqood xalay iyo ma aragta iyo ma isalaba dagaal ay u sukadeen dhinaca magari codkay iyo ma aragtay aagagaas oo ma aragtay waxooyinku ay ku sii firdhanayaan. Waa hadda anaga ma aragtay dhulka ay ku jiraan oo dhan waa laga saaro magar. Waa khasaare oo ka dhacay waa jiraan, waa iyaga dab aadaa ku gaaray 16-18 maray dhimatay, 7 maray dhimatay, dhaawac adiga 4 gaari iyo 2 dinbar waa ku dhacay, horyana waa laga qaatay. Khasaarooyinka ma yara oo iyaga ku dhacay annaga 2 wiil aa naga shahiiday, 2na waa naga dhaawacantay. Saddex dagaalo oo dhacday intaasaa na gaarsay iyagana sidaasaa qabatay howlgalka. Dadku waxaa uu isku raacsan yahay kulligiis, rag iyo dumar ciidan oo dhan iyo oday iyo wiil iyo gabar, in marka la iska dhacayo waankaas si fiican ayuu u dhacay. Waa lagu heshiiyey ciidamada dowladda saraakiil ka mid aha joogta oo garabsiin loogu soo diray oo saraakiil ah hogaaminaya. Meel laga baxayo ma jirto, meel laga baxaana mabaleba. Waa kaarto qaab ayaga loogu talagalay in lagu soo gaasho kanaqashad oo ka tegida mabale. Waa meelaa loo baneeyaa shamaag looga dhigayo ee soo galaal rab. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Rumigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe Macalin Muxuddiin Maxamuud Kulmiye ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa inta badan looga saarayo dagaalamayaasha al-shabaab oo ku harsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, inta badanna ciidamada ay u sii dhaqaaqi doonaan deegaanada kale ee bariga gobolka Galguduud si looga saaro al-shabaab.
maalmihii la soo dhaafay ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoojinaysay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee bariga gobolka Shabeelaha Dhexe iyo Galgaduudkaasoo la doonayo in ay ciidamada ku laabtaan deegaanadii hore ay ugu soo baxeen. Bashir Cali Daarad iyo Kulmiye Jawhar. Halka warkaasi aad kala socotaan waydaadada kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Niger ayaa sheegtay in ay soo gabagabeysay laba howlgal oo amniga iyo difaaca midowga Yurub ay ka wadeen dalkaasi. Wasaaraddu waxay ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay ka bixitaankii dawladda Niger ee heshiiskii ay wada gaareen Jamhuuriyadda Niger iyo midowga Yurub ee ku saabsan howlgalka midowga Yurub ee amniga iyo siyaasadda difaaca ee Niger oo soo dhamaaday beddelkeedii waxa la heshiiyay Ruushka. Ugu dambeyntiina, maalintii lixdanaad ayuu galay dagaalka ka socda Mareykanka Gaza, ciidamada gumeysiga ayaa sii wada weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ah ay ku hayaan qaybo kala duwan oo ka tirsan Mareykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka reer Khan Yunis inay si wada jir ah uga cararaan dhanka Rafah ama aagga xeebta ee koonfurta ayna magaalada baneyaan. Tirakoobkii ugu dambeeyay ee lagu sameeyay dhibanayaasha gardarrada Israa'iil ay ku hayso Mareykanka Gaza ayaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay ku dhawaaqday in tirada shahaadada tan iyo bilowgii dagaalka ay gaartay 15,899 halka tirada dhaawacana ay gaartay ilaa iyo 42,000. Guud ahaan warkii subaxad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.